الرحمن الرحيم ما أنت هذا الكل وهذا الرجال قلينا وأنكر هالي قلنا يو بيلاها بريقة هذا الكسوي يعني ما عاقلينا وسوق اللي جسوا روي وأن شعب كريا أود المثلين لمن كاسي وحكا هذا لين خاتمه وحي تاجرتي لهدين سلطان وبر سلطان وبر عالم كورن بتاجر وأنا اللي تاجرية لمن كسر عليه وحملة هاي أرضي ديني واحد ثابتين أرضي ذا ثابتين أرضي ديني واحد كبرت جامعة عمود وحي وحي كل حريني هي المديرة كوي هالكم واحد كبرت جامعة كبر حرينا خاتمي ديكا مو واسدا هذا أرضي دي أوجين إيه مكان دين شيعية بركة وحنا دين الله هاي عاقل وولي بام قار بدنو عاقل لا oo deeqan magaran say waxu kala qalin wax laahay dadku way isku mid qolo qolo mare wax yar moodaas sadaad soo urursateen dhabar kale soo taabtay maya maya laydi arintaas isla ma aha samaroon waa mid samaroon waa mid meel baan kooda duulaya oo meel baan kooda dhimanaya waxaan idin leeyahay arinta boloje ka bixiya oo umada ka raali geliya oo ardayda ka raali geliya oo khaatuma ka raali geliya arinta sultaan wawr aad u durteen waxaan leeyahay sultaan wawr rag ba meesha dhigtay haw qaadan inaan bilaash isaga joogo sultaan wawr wuxuu matalayaa gobolka awdal gaar ahaan samaroon oo dhan waxa weey oo aan anigu xamakayaga ku soo koobaya hadallada soo weydaaranaya samaroon isku ma oga samaroon wuxuu isku ogyahay wax kaliya oo meel mara hageed ku maqlaydeen shalay markay salaadintu lahayd haday dawladda tahay iyo haday shacabka tahay iyo haday cid kale tahayba arintan naga hal naga sugo idigu miyaad hurdeen idigana dilahay miyaad hurdeen iska daaya dadka magaalada ay iska horkeen arurta iska horkeen dad baa loo wada jeeda meel baa loo wada socdaa waxaan idin leeyahay anuu arintaasi idin ma aan qaadin waxaan idin leeyahay dadkayga dhaqan kumaad ka mid tihiin haddaad caqlayd tihiin arrinka magaranaas ay dadka ka raali geliya dadka ka raali geliya khaatumana ka raali geliya horta seeli ciyo wabar ma kala maqna waxaan yar qaatay inaad meel heel u tihiin waa seeli ciyo wabar way soo gihiin ninkan waxba isku ogihiin haw qaadanina inaani waxba isku ogeyn dadka shacabka reer awdal buu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenku waana magaranaysa halkii ugu sarreysay sidaas aanu magaranaysa ay wax isugu ogyihiin kaatu magacaygu haarun maxamed xasan waxaan ahay qof ganacsiga ka shaqeeya siyaasadda kama shaqeeya inta badan laakiin haddii duruuftu kolley awdalka jirta iyo ay taabatay inaan hadlo waxa weeyaan reer maan mahay soomaalilana waa laba qabay qabaayil bay ahayd reerkaygii tabashaa ka jirta dhib baa ka jirta caqabad baa ka jirta wuxuu siinaaya shalay markuu doorashada daa reela kula jiray tolaaya ay saaqay lahaa iyaa nagu jirta marka waanu isku mid baanu nahay kala qabaayil ma nihin hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay iyo hadday cid kale tahayba maanta isku mid baa nahay isaaqna dad rugumaysan karaa ma dhoobid garan karo ma nihin askartan la keenay iyo waxaan magaalada joogaana waxay wax naga qaadayaan ma jirto leannu hargeysiyo boorama boqol kilomitir bay isku jiraan haddii boorama nabadgelyadeedu xumaato hargeysana way xumaan doontaa waxaan leeyahay siinaayo iyo kuwa u shaqaynaya laybarkiisa caqligu haa idin shaqeeye yaan beentu idin shaqayni yaan beentu idin shaqayni siinaayana waxaan leeyahay waxaan adaa dhigay shalay tulaaya isaaqay baad lahayd wixii aa u isaaqarsanayeyna waanu aragnay doorashadii daa reyaalaanu aragnay maad i garatay markaa waxa weeyaan annagu waxba isaaqow sida aanu idinkula yeelana calama tusaal baa iskanaga kiin saaran laguma filo madaxweyne ku-xigeen formalitya oo aan waxba saxiihin haddii la doonayo xaqiiqiyan si logica ha la wada hadlo ha la furo dastuurka waxaanu ku leenahay ha la caddeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadana masiirkeega qof ma baajin karo dhimashaa loo geli dhibbaadhici maad garatay sidana uma kala badninoo laba qabiiloo isku maysan kara ma niinoo annagu minority ma nihin
والسلام وعن الرئة وضلين اللي يرضى عموما وباقية إن أفكار تود بذهاته إن مسلحة الشخص قال لك يقوله إن كقارب الرئيس كغدري سبريون اسمان نهيل هاي النص وصحافة شلي قارب هل كنت شوف كدور كقلي أنا ويسكو منهم بالنهاي هدي من الحين همي لذي ما يشوك سريسو هدي لما الله حلو هدي صدح الحلو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعند قلوه خيصو مالان مشارك النهين وشاهدين إياه إن عليكم صور لوالان وضع هذا الله رونا وفكر كلا جميلو ببورا ميهاركي سوى الله مقالا يشكلو لكن فكر كي آدو كالدوين هدي كلاد إذا عدينية موسيقين اللي يستان أنا قلوه كايا قلوه يستان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.